warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay qodobo lagu koobayo adeegyada shirkadaha isgaarsiinta bixiya ee dalka. Warsaxaafadeedka oo wareegta wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland, Cabdiweli Suufi soo saaray, ayaa u dhignaa sidan: wareegta wasiir, markaan arkay xeerka boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland, markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, markaan arkay xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradda iyo hay'adaha xukuumadda, markaan arkay in shirkadaha isgaarsiintu u diraan macaamiisha fariimo isgaarsiineed oo xambaarsan xayeysiisyo ama ogeysiisyo, iyo cabasho soo noqotay oo ka imanaysa macaamiil kala duwan, markaan arkay baahida loo qabo in la nidaamiyo isla markaana la maamulo suuqa xayeysiiska isgaarsiinta, waxaan soo saaray wareegta wasiir oo nidaaminaysa fariimaha xambaarsan xayeysiisyada ama ogeysiisyada oo hirgeli doonta 1 January ee 2022, kana kooban qodobadan soo socda: 1. In shirkadaha isgaarsiintu xaq u leeyihiin gaarsiinta iyo la socodsiinta macaamiishooda adeegyada isgaarsiineed ee iyagu bixinayaan oo keliya. 2. In fariimaha isgaarsiineed ee xambaarsan xayeysiisyada ama ogeysiisyada ay shirkadda isgaarsiintu u qabanayaan cid kale ay ku gaadhi karaan macmiilka ogolaansho laga helay. 3. In fariin kasta uu macmiilku helayo isla markaana xambaarsan xayeysiis ama ogeysiis cid kale leedahay lahaato qayb awood u siinaysa macmiilka inuu iska xidhi karo, joojin karo. 4. In laga qaado shirkadda jibisa wareegtada ganaaxyada uu qeexayo qodobka 37-aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland. Warsaxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee Soomaaliland, Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.